gudoomiyaha guraha deegaankii degmada Uudweyne Cabdi Xakiin Nuur Muuse oo ay weheliyeen suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Dadmeer Dr. Cabdirashiid Maxamed Gahayr mas'uuliyiin sare oo ka socday dawladda Hoose degmada Uudweyne ayaa xarig ka jiray goobaha caafimaadka oo laga hirgeliyay tuulooyinka Cabilcila Beerato iyo waar loogu talagalay weynka dhaleed oo lagu soo kordhiyay isbitaalka guud ee magaalada Uudweyne kuwaas oo hirgelisay dawladda Hoose degmada Uudweyne oo kaashanaysa mashruuca GBLG ee lagu kabo dawladda Hoose ugu horreynba waxaa halkaas ka warbixiyay mashruucaan kala duwan mas'uuliyiin sare oo ka socday dawladda Hoose degmada Uudweyne mashruucaan maanta taagnaayo ah maternity ward-kii isbitaalka Uudweyne ama hoolkii ward-kii dhalinka lagu talagalay wuxuu ka mid ahaa mashruucii 2019-2020 ay dawladda Hoose ka qorsheysay inay ka fuliso mashruuca GBLG qaybtiisa LDF marka shalayto Beerato iyo Cabilcila aan xarig ka soo jiray maantana waxaan joognaa isbitaalka Uudweyne aanu ka jirayno maternity ward-kii ama ward-kii dhalinka walilahi alxamdu marka waxa weeye dhammaan mashaariicdaasi sidaan ugu talagalnay u qabsoomeen geesta kale waxa iyaguna dhankooda ka mahad celiyay goobahan caafimaad ee hirgelisay dawladda Hoose maamulka isbitaalka guud ee magaalada Uudweyne inaanu xariga ka jarno howl weyn oo runtii aad iyo aad baahi weyn ugu qabay isbitaalka Uudweyne oo aynu doonayno in looga faa'iideeyo hooyooyinka oo aynu doonayno inaanu ka dhigno waardkii umulaha runtii waxaanu markii ugu horeysay aanu aragnay baahida aanu u qabno in hooyadu ay hesho hool weyn oo runtii meeshii la dhigaayay iyo meeshii lagu umulayay iyo meeshii lagu shaqeynayay oo dhan u baahan ayaanu waxaanu sameynay codsi inaanu gudbinay dawladda Hoose runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maayirku si fiican buu nooga aqbalay wuu ka hawlgalay maanta waxayna alxamdulillaah u taagannahay furitaankii aynu furi lahayn ugu dambeyntii waxaa iyaguna hadal halkaas iska daba qaatay maayirka magaalada Uudweyne Cabdi Xakiin Nuur Muuse iyo barasaabka xigeenka gobolka Dadmeer ahna ku simaha barasaabka gobolka Maxamuud Axmed Cali Juba waxaana yiraahdeen farxada oo gudahan shacabka reer Uudweyne oo wada farxada oo reer Dadmeer farxada in Dictoro dawad tayo leh iyo sheebaadho tayo leh laga helayo isbitaalka Uudweyne oo runtii dadkii intiisa badan ay garanayaan dadkii joogay garanayaan faa'iidada maanta isbitaalkeedu leeyahay ee lagaga dhex qabanayo waararkaas ugu way buuxaan annaga ka dawladda Hoose ahaan ma aha markii koowaad aan isbitaalka qayb qaadano sida agaasimuhu sheegay waxa dhammaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka soo noo dhawaan xarig inuga jari doonaa qolkii tiyaatarka qalinka lagu sameeyay oo runtii shaqaalihiisina joogaan qalabkiina ay runtii ay noo keenayso hay-adda HBI qaybta dawladda Hoose waliba wax kaga adeyn inaan bixi doono lacag dhowr kun oo dollar horena aanu gelinay tiyaatarka kana dawladda Hoose aanu kafaalad qaadnay oo noo guul in bulshada iyadu ay ka haqabaxdo ama ay ka haqabeesho caafimaadka halkan waxaan uga mahadcelinayaa maayirka degmada iyo madaxda dawladda Hoose waxa ay sharaf maanta inaan ka soo qayb galo xarakad jarka waarka umulaha ee ay hirgelisay dawladda Hoose ee degmada Uudweyne wax qabadka xukuumadda weeyaan ku ballan qaaday in la daadajiyo waxyaalaha aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha wa Maxamed Axmed Cawl Maxamed Joker wararka telefishinka caalamiga ee magaalada Uudweyne.